بسم الله الرحمن الرحيم. إنا إله وإنا إليه راجعون. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إنا إله وإنا إليه راجعون. وتعسي تيرين لنا هلك نقدر يا ونحذين بضن ومد صوماليات من ولاية شوكتبة قارهان ولالك غالقها صاحب كي عول ظاهر إلهي نحرس جنا كورابيو وحان قبر يا سمر يا إيمان إلهي نكسي قوس كي سي غرابة دي سي يوم دو الصوماليات دتك كلا كل انت ميشانا قرحة حد انت له دتك صومالي ديت كأيدلين من إلهي سمر يا إيمان كسي دتك ودي غرابة دي يا أهل يدي يوم دو الصوماليات به إنا إله وإنا إليه راجعين. هالكلمة أنت وحان قدر يا تعسي محدين بضن له عسيتي رأي له قرحي ما أنت كل عي مقالة مقدشو ولا لكي عول ظاهر إلى هنا حرسي كناه كورابيو السجى يدتك كلا كبير يودي بقى دتك ودين إلى هاي سبري يبان هكسيو ومد الصوماليات ودن إلى هاي سبري يبان هكسيو وواحد نحدين له وقاد لو قح ماضو مالو والبا قرحة دعية أو مالو بديك بحاس وعضة dadka dadka maanta nabadiidka ah ee ummada Soomaaliyeed uu damqanayn culimadoodu leenayaan aqoonyahankoodu leenayaan dhalinyaradoodu ay kacaan ku soo kacay iftiinkii ay leenayaan ummada Soomaaliyeed maanta meel xun ay maraysaa. Ilaahay baa naga bariya dadka dhintay naxariistii Ilaahay inuu ugu deeqo jannadii geeyo. Walaalayaal maanta wax laga xumaado weeyaan oo loo adkeysan karin maalin walba qof aad garanaysid markuu qarax ku dhinto maalin walba marka lagu soo sheego dad abriyaaya oo wax alliyaali wax dembi ay galabsadeen jirin sabab la'aan ay ku dhimanayaan biayi dambin qutilat tiya walaalayaa wax naxdin la weeyaan waxa laga yaabo weeyaan maxamed Soomaaliyeed dib ay isugu noqoto weeyaan ee la isweydiiyo haddii dib loogu noqdo walaalayaal. Horena waxaan uga sheegnay barnaamijyo badan baan uga sheegnay khudbado badan baan uga sheegnay ummadda Soomaaliyeed inay maanta gacmaha isqabsato weeyaan ay isku tagto waayo qaraxana qura maaha. Inta maanta qaraxay dhacay waad ogtihin naxdintii iyo nabarkii qaraxii suhde ka dhacay weli alaagaa dadka kama bogsa walaalayaal. Waxa weeyaan inta qofi maanta inagaga dhimatay la garanayay aqoon lahayd waad ogtihiin shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka kaca walaalayaal nabadda ininka u horseeda dowladdu waxa weeyaan walaalayaal jiska ugu weyn ee dowladdu waa shicib. Shicibku inuu nabadda ka shaqeeyo oo nabadiidka iyo argagixisada meel walba ay joogaan bay soo sheegaan dowladda la shaqeeya walaalayaal weeyaan. Dowladdu walaalayaal maanta waa shaqs madaxweyne ama ra-iisul wasaare waxaa loogu baahan yahay inuu dhibaato la timaadaba inuu ka xisaabtamaan inay ummadda iyo dowladdooda ay la xisaabtamaan wax waajiba oo loo doortay shicib ku doorteen. Laakiin waxa weeye walaalayaal iyagu walaalayaal muhiimadda ugu weyni ininkeena ku xirta shicibka ummadda Soomaaliyeed shicibka reer Muqdisho ayaa nabadda dhalin kara inaad ka gilgilataan. Oo walaalayaal ka dhimanaya waa walaalka waa iraadeerka waa abtiga waa adeerka waa walaasha waa eedada walaalayaal wadadkiini dadka dhimanaya wadadkiini naxdin bad walba u joogtaan waa inaad ogaataan walaalayaal wixii haddaan laga hortagin dowladdu nidaamkeeda iyadoon ay ku shaqaynayso istaraatiijiyadeeda waa inay ay dabagashaa qaraxyadaasi sababaha qaraxas isku soo doon noqonaya waa inaa laasim qof loo xisaabiyo loo qabtaa dadkii waa inaad lasoo hordhiga cadaaladna geeya waa inaad dowladdu ay culays badan maadaama madaxweynuhu ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo midnimadeedii iyo dadnimadeedii baan soo celinayaa isagii xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la doonayaa inay iyaguna waan ogahay inay maanta ay ku xun yihiin nabaradaas ummadda Soomaaliyeed gaadhay waan ogahay inay ka damqanayaan saan anagu uga damqanayno dad maanta dalka jecel oo muwaadiniina oo dalka inay badbaadiyaan la doonaya weeye waxaa la doonayaa haddaba walaalayaal inaa dowladdana inay walaalayaal barnaamijkeeda ay hore ugu sheegtay nabad iyo nolol
inay ka dhabayso nabadii nolol nabadii waxa weeye ina nabadii rasmiga ay sheegeen nabadii la keeno nabadii ay doonayeen la keeno weeye nabad noloshii ila miciishada heer dadkeena walaadaan weeye nabadii hadaba weeyna walaalayaal nabadii geed gaaban iyo geed dheer baa loo koraa walaalayaal mar labaad waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed war kursiga lagu loolamayaa iriyanaysaan haddii dadkiini dhamaanayaan kursi qiyooma keeno heer qiyooma keeno walaalayaal ninkii Ilaahay u qoray baa kursiga walaal helaya inna waxaan calafkiisa hayn ma cuno maanta haddii walaalayaal in madaxweynaha maanta talada haya maxamed cabdillaahi farmaajo mudane maxamed cabdillaahi farmaajo maanta madaxweynaha talada haya walaalayaal wuxuu ku yimaaday kalsoonida shacabku ka kansado maanta uu kalsoon sidii looga dabaal degeen wada arkaysa maxamed dadka walaalayaal cidna muqasbi cidna muujijo nasiibkiisa siiyey waxa ka go'an tahay maanta inta uu joogo inuu taariikh abuuro ka tago oo wada haddaynu maanta farmaajo inagu aynu la dagaalno dadku inuu yahay walowada dagaalamaysaan walaalayaal farmaajo wixii ka xumaaday ama wuxuu xumay inagu inagu xumaanayo nin walow siyaasi baa gashado maskaxda waa shaqsi wax waa qaldi karaa walaal wax walaal tuway wax la toosiya gacma wada jir ay wuxuu wada gooyaa shaqsi wuxuu waxba ma qabto wuxuu uga dhawaajiyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa hadday aanan ka shaqeyn nabadiina dalkani dal nabad noqon maayo xukumina kari mayso waynaad ku fakartaa sidii nabad aynu u dhalan lahayd aynu isaga celin lahayn cadowga iyo argagixisada dadkeena ku dhigbaxayaan ku dhammaanayaan ninkii siyaasiga ahaa hadduu siyaasi kale ula ficilsamayo ula xintimiyo walaal waxba ma hagaagayo siyaasadda walaalayaal qalad ay Soomaalidu ka fahasan tahay kursigan nin waliba wuxuu isleeyay malaayiin baa ku aasan ka shaqayso war waa qalad war ilaahay ka baqa ilaahay baa laga baqaa war maalin baa jirta laa maalan walaa banuunan waxbana ku anfacayn lagu xisaabayo wax lagu weydiinayo ummadda Soomaaliyeed maanta dhimis maalin baa lagu weydiinayaa ninka walow maanta xil u hayaba ii ka doonaya inuu xilka qabto mas-uuliyad baa kaa saaran qof walow Soomaaliyeed maanta dadka mas-uuliyad baa ka saaran oo xilaya mas-uuliyad annaga walaal waxaa na gubaya maanta waa muwaadinimada walaal Soomaaliyeed waxaan ugu gubanayna waxay weeyaan nin waliba wuxuu jecel yahay inuu dalkiisa walaalayaal uu nuur noqdo uu ku raaxaysto uu nabad ka noqdo sidee doonaysaa siyaasiga caqligaaga inaad meel holcaysa oo dib iyo dhibaatada dad ka shaqayso sidee doonaysaa inaad u xukunto walaalayaal abriya dumar caruur maanu walba walaalaynayo nabadii waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay barnaamijkii aan ka dhawaajiyey uu dowladda xasan cali kheyrna ay ku shaqayso soomaaliyeeda cusub khudbadaydii baarlamaankan ka sheegay soomaaliyeeda cusub waxay u baahan tahay maanta inay gacmaha la isqabsado inaad dib la isku saamixo inay dadku maanta ay midoobaan ay ka midoobaan qadiyad qura nabadda iyo miciishad si loo noolaan lahaa maanta nabaddu walaal waa lagu caanamaalay meel aynan nabada jirin laguma noolaan karayo walaalayaal maanta walaalayaal iftiinka baxaya walaalayaal wixii ayaan la xumeynin ayaa laga hortagay war wixii qalada aynu isku tagno aynu hagaajino qaladka inu hagaajino nin walba mas-uuliyad baa ka saaran qof walba qaladka walaalayaal wixii qalada waa qalad laguma saxo haddii qaladka qalad ku saxay waa qalad waa inaa qaladka walaalayaal la hagaajiya walaalayaal war sida ka daa oo fikraddaadii saxda ahayd aad la bakhaylin aad soo bandhigtaa mar labaad baan u sheegayaa war farmaajo wixii ka xumaaday madaxweyne farmaajo soomaali oo dhan buu ka xumaaday waxayna sheegayaa nin walow siyaasiyo war maanta innagaa dal kale waa dalkeenii war dalkan maanta aynu huylino war maanta ilaahay ha laga baqo war ilaahay ha laga baqo war maalin baa jirta qof walba la xisaabayo war dad soomaaliyeed baynu nahay war sidii nabad lagu soo dabaali lahaa soomaali min koonfur ilaa waqooyi ilaa meel walba raaskambooni ilaa ras casiir si laysku keyn lahaa dadkaa laga shaqaynaya war caasimadii war qofku hadduu caloosha ka buko war walaalayaal ma socon karo war caasimadii soomaaliyeed ba maalin walba dhiig baxaysa war walaalayaal waxaan oranayaa ummadda Soomaaliyeed war siyaasiino war dadka shicibkaasi war walaalayaal u hiiliya walaalayaal hadimada maanta isku taga war walaalayaal dowlad haddaan lala shaqeyn waxa ma hagaagaan shicib iyo siyaasi iyo qof waliba ha la wada shaqeeyo
war kursiga ilaahay baa bixiya qof waliba damaca kaga jirin meesha xukumo war hadduu ilaahay ku qori waayo miis war mulkigaa bixiya war ninkaa jooga maanta qur-aan uu sheegay maanta ninkaa jooga war wuxuu xumeeyo inagoo dhan inaga xumaaday war yaa lagu jirin meeshii hore aynu ka nimaadnay mugdigii 72 sano waxaynu walaaqanaynay yaan dib laysugu celin waddanka yaan qabaa'il lagu celin war waddanka yaan lagu celin tolaayee hala baabiyo war waddanku wuxuu doonayaa inuu hore u socdo uu ka baxo marxaladii hore dadku maanta walaalay ummaddu way daashay ummaddani maanta waxay u baahan tahay nabad amni bay u baahan tahay waar dad baa weli alaanka bakhtiya oo maanta weli alaanka caruuraa bakhtiya haraad oo weli dad baa abaarihii waxay kaga tageen weli niyada dad baa maanta iyaguna cunaya malaayiin war ilaahay baa ku xisaabaya war koobkii ka milihid waa laga tegaya war kii shalayta maanta hadduu qotlaysan maanta wadurugay raggii shalayta maanta la fadhiday maanta waa maanta waa la aasaya saas adduunyada kullu nafsin daa'iqat almawt waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay baan uga baryay naxariis dadkaa dhintay innaa ilaaha wa innaa ilayhi raajiciin kullu nafsin daa'iqat almawt walaalayaal ilaahay u noqda war ilaahay u noqda oo ilaahay u noqdo mar labaad iyo mar saddexaad war walaalayaal dalkan dalkan innagaa leh war walaalayaal dalka rajada iyo iftiinka ha ka qaadina ummadda soomaaliyeed walaalayaalow ummadda soomaaliyeed intaa in ka badan ma qaadi karto ummadda soomaaliyeed maanta intaa in ka badan ma qaadi karto cawil daahir in qaaliya buu ahaa taariikh badan buu ka tegey waa dadkii wariyayaasha ka shaqeyn jiray soomaaliya say usoo kaban lahayd rag badan oo lamid oo isagoo dhintay ilaahay u naxariisto walaalayaal aqoon-yahankeena maalin walba haddaynu saa ugu murugoonayno yaa bilaa sabab intuu dhibanayo yani biduun ay asbaab waxa laga xumaado weeyaan walaalayaal dowladdana insha allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inay ay ku guulaysato inay dib iskugu noqoto inta awooddeedaha inay ummadda soomaaliyeed ay u hiiliso walaalayaal aad bii aad baan u salaamayaa asalaamu calaykum.